مدحونا سومالا مدن احمد محمد محمود سيلايوم iyo waftiga hoggaaminaya oo safar shaqo muddo toddobaad ah ugu maqnaa wadanka Suudaanka Imaaraadka Carabta isla markaana kulamo kula qaatay madaxda ugu sarreysa Imaaraadka kuwaas oo lagu xoojinayo xiriirka labada wadan ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay iyadoo soo dhaweynta madaxweynaha ee madarka ciigaal diyaar ugu ahaayeen madaxweyne ku xigeenka xubno ka mid ah golaha wasiirada xilibanada golayaasha wakiilada iyo guurtida madax dhaqameed agaasimayaal haween dhalinyaro iyo mas'uuliyiin kale madaxweynuhu markii uu ka soo degay diyaaradiisa dib waxa uu salaan ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka oo soo dhaweyntiisa diyaar u ahaa intaas kadib guftiga madaxweynuhu waxay nasasho ku qaatay qolka VIP-da iyada madaxweyne Siilan iyo halkaas warbaahinta uga warbixiyay waxyaabaha uga soo qabsomay safarkiisa iyo sidoo kale mas'uuliyiinta uu la kulmay isagoo sheegay inay filayaan in guud ahaan heshiisadaasi ay galaan sidoo kale waraysa aniga waqtiga la socdaaba farxad weyn bay noo tahay inaannu dalkii hooyo ku soo laabano annagoo nabad qabna iyo dalkoo nabad qaba aad iyo aad way ku mahadinaynaa sida fiican iyo qiimaha leh aad noo soo dhaweyseen dalka waxaan ka baqreyn waxa intii muddo ah 18 ayaan ka baqreyn waxaan tagay dalka Imaaraadka Carabta Dubai iyo Abu Dhabi halkaas oo aan kula kulanay mas'uuliyiinta dalka halka aan kula kulanay mas'uuliyiinta halka ka madaxda ahayd aan kula kulanay kana wada hadalay danaha labada dal iyo wixii waxa wada qabsi ah ee naga dhaxeeyay waxa jirtay ila mashaariic fara badan iyo wax hawlo badan oo naga dhaxeeyay ay ballan qaadeen waxyaabaha war ka soo wada hadalay insha Allahu ta'ala waxaan rajaynaynaa waxa dadkii ku shaqo lahaa ee xilalkooda hayay ay ama yimaadeen ama ay marayeen Hargeysa oo ay hawlaha sidii loo fulin lahaa ee loo horkici lahaa ay ka shaqeyn doonaan insha Allahu ta'ala Sheikh Mansuur yaan soo aragnay iyo wasiirka madaxtooda dowladda aan jaarka nahay waxaan ka wada hadalay cilaaqaadka labada dal iyo arrimaha inaga dhexeeya danaheena labada dal ah ayaan ka hadalay wixii mashruuc loo furayay insha Allahu ta'ala waxaan rajaynaynaa inay taasi noqoto mid weyn oo waxtar dalkeena iyo dadkeena u ah si fiican aan u aragno inaan ugu soo guuleysanay safarka isaga ah sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland Maxamed Biixi Yunis ayaa si kooban u iftiimiyay waxyaabaha uu ka kooban yahay heshiisada la galay fallan waxa nooga qaadeen labada wadan wax wada qabsi ballaaran yeelan doonaan waana la socotaano waftiyadii hawlaha galiya ama ha talayrka ama biyaha ama arrimaha ku lug leh ama hudheelada way yimaadeen way naga soo horreeyeen marka waxaanu aaminsanahay inuu shirkaas iyo safarkaas safar aad khayr qabo ahaa waxaanu kaloo joognay Abu Dhabi oo la kulanay qoloyinkan DP World Sheikh Sultan iyo tiimkiisii oo aad iyo aad ayaan u xiiseynayay dekedda Berbera waftiga madaxweynaha ayaa ugu dambeyn u kicitimay dhanka qasriga madaxtooyada waxaana wadooyinka waaweyn tubnaam shacabka qaybihiisa kala duwan oo soo dhaweynaya waftiga madaxweynaha cabdiraxmaan cabdi maxamed xirse bulsho tv magaalada hargeysa